سودو سودو جنرال كري هيران وا هوري واخا كوغو شيغاي لبا قطب او كوغو علنا هدا الودي مد وحو اها تاليا كاستا ولا ديلا مدنا وحو اها ني وحان جنرالاد وخيس هدي كو خيرين شبلاد دحايس كو تيغي انت ايدي موقتورتو ان قري جيران او برا برشاد وا كو اركيسين الله ونخريستو مانتنا لما ديلين اي وخا لدلي لبا مالين كور مالنتي سبديغا لدلي سبديغي لدلي شبلة راح البعض قالوا قدري نكادر وأجي دينا وحاس كود التعيين والله حيري إيه أنت أنا ولا صعوت إيه كواك ولا صورك غادي وا أنا وشلا إيه كم صور هادلين وحنكم مغناي سدي وحود عن ورك يوردن أو كم بكو جرو أو فاف حسن لما ربا موقت هاي باش ما لين لين سرت متى كلا هاد وحاء هاي أو دوجاني سين قدوميا محكمة ده baraha bulshada dadka waxa kala xukumi doona sayta oo cadaalad ah nimankan waxay ahaayeen ilaalada madaxtooyada filla Soomaaliya wala safriye wala waday wala qunshe ilaaladii madaxtooyada inta la waday waxa lagu eedeey markay oo loo cugsaday qodob ah in mariixaani dhulmahanta ay u badan yihiin loo cugsaday qodobkaas tirsigiisa aanu ma qaan laakiin waa loo cugsaday qodobkaas markay loo cugsaday waa la soo qaaday maasha waxa la geeyay maal ma ka hor lagay oo markii taliya hadan amni dilay maal ma kidib ciidankan filada laga qaaday si xasan tuur ninkaas dheer loogu xijiyo tali urur aha ururka gutada 17-aad ee kufi casta urur kamid oo taliya ka aha askartaano askartiisi markaa adiga isbuucii ka hor lagay ciil bacad markii lagay shabaabka loo balanshay waa isku balamayaa mugt maalintii sibdiga 8 saacadood mar saacad u tahay nimankan intooda badan 8 kamida ayagu maqaayad fadhiyo magaalada dhexdeeda waaya baladka ayagu maqaayad fadhiyo halkaas laga wada calaamay horta kullay inta soo hartayna waa isdifaaceen xogaa shabaab ayagan meesha lagu laay waa isku balanshay marka 8 saac oo maalmeed xayarta isku balanshay qodobka leedo loo cogsadeena waa idin sheegay ilaada madaxtooyadeena ahaayeenoo waad ugtii war la qabay xiisa male anigu macnaa kiiskan soo baaray sida waxa uu dhaceen moogii nimankan maalintii dilay sibdigii aad waad ugtihiin baraa bulshada waa la soo dhigay waa la socoteen sidaa waa marka sida waxa uu dhaceen anigu marka waxa ugu muhiimsan oo soo galo rabaa inaan dadka u sheego nee waa dad garaad leedahay shabeelada dhaxay isku tigin hadaana deegaanka u dhalan taliya kasto una is ilaali meeshan taliya la bedel ama jiro waa loo xiri rabaa taliya kasto waa ku daay taliya ururka hadda oo madaxtooyada ahaa iyo xirtiisi aan qari jiraan kuwa kaloo badan ka sii horay waa la jafa raggan waa la jafa dowladda hore la shaqeeyaan waa la jafa meesha waa la dhaafina dowladda hore wixii la shaqeey waa la dilaa shabaab loo ballamina magaalooyinka lagu dhex ballamina maqaayadaha lagu dhex ballamina bal shabaab ka war magaalo dhan shabaab ka war oo nimayo waa laga yaabaa taliyo inuu doraad soo tagay laakiin ciidanka xasan tuur markuu dhintay agteeda ma la geeyay wax yar kadib la geeyay meesha waxaan rabaa marka inaan idin sheego adugu marka waa idaawa haysaa xisaabta isku dhufo qof akhli lana waa tahay cabdi fadis kharafe ciidan filada ilaaliyo ilaala madaxtooyada oo sakuurada oo shabeelada dhaxay galgaduud maash iska galaan lagay oo 8 saac ayuu maqaayada ku jiray sujuud laga wada toogtay la isku ma ballaminaad meedhi kartid moqt waa hadaad run inaad ka hadashay rabto waa hadaad wixii jiray inaad ka hadashay rabto laakiin indhaha madaxa ku cishay istifaaci waxa rabta iska sheegay oo deegaanka tahay waxaas hadda dhisto waa iska dhigi kartaa laakiin niman arab dagaal iyo shaqo ku leeyno ilaala madaxtooyada ah inta la qaaday geed ka ma dambeel lagay mid kale mid ma la sameeyo askar ama la isku qaso oo meel kale duwan lagay oo la isku tartar xaal loo dilo laga rabaa wadanka u shaqeynaan madaxweynaha jooga xukuma askar baa lagu shaqeysan karaa mushaar ninka siisto amra iskale madaxweynaha kala imaan doona hadduu rabo ku sii shaqeysanayo xamarka waa loo ballamiyay shabaab loo geeyay maana kasta madaxa laga toogtay waradinka bilaa xaliga yaqay waxyaalo wax jira run ee ka karo iyo waxyaalo in beenhiin loo jeedo intaasoo taliya iyo intaasoo askar bilayar gudahood iyo qaabeyshinka uu wada dhimanan iyo 8 saac niman maqaayado ku jirayo inta baladka macawisleydi iyo ciidanka deegaanka la soo dhaxmaray maqaayadii ku jiraan madaxa laga wada toogtay ayagoo qadaynaa isdhaahayo afarta dhinac ciidan aydan ka jiro niman xero lagu weeraray xataa ma wa soo baari kartin wa soo wareysa kartin wa soo dhigay kartin ciidamadii askaraha kulli saaxiibii qaraabo kulliidiin 8 askartan kamida
عسكرت اللي دلسوا دماء لك سديت كم ده طليو كجر استاف كيس تطبيق استاف كيس أسجع أيوة خطينها ما قاعد كجر اللي دلبلة دنا ونبضة والشباب يو عاش لقوه جينا الله شر أحمر ولا سكوب الله مياه مركب تطكان ولا سكوب الله مياه هدي مركب واحد عن كوي حرين نيو شباب هذا حي سكوت جين جنا الكريرة وكوشة وكو علنا هدي كلميت كذا تطك هذا لقوه جينا أنا حتى كوشة كوي دنت واد دنت لكن كوي نول هدي واحد كوي حرين نيو سكوت جين شباب هذا هدي أتلي أسكرت هورا لا شقي أتاينة نيو هتاد لعج هاي سبت هدي في ملك هذا قاران ودونني قربا إسكات ودن كسرة حسمو كدلا من نورانيس تلي عشان دوحي راه هري فرق كتير ساعة هري ولا لو هي تلي أور تلي جوتي تلي خبي وحش والله وضعنا هذا هل سنة كير أبغول كي بس سجاش من وجود لي أنت هرتين ولا راعنا مركب مالني ودك جوا وح بكي عشان توني توني تري إسبارة وطالو ولو وجود لي هيس كتير أنا كسوام على أنك ولا على تنمهان أنت هسان كوجع وكرا وحش لوجو بقى واحد لوجو درا لي تد مركب إسبارة دي سرخال كي يكشخ يستو لوجو ما تحن ولا كرو waxay soomaali askar lahayd naayiga looge waata soomaali kala kuma nacfido ayagaana dhabarka ka toogtaan ayagaana dilaan ayagaana dhulkooda loo xuraa soomaalida kale ayda isku filan waxa laga yaba urur ama kasi yar ciidan in lagu kaba meenada ka baaro qolo walba ayda dhulkeeda isla laakiin qolo waxa jirto waxay soomaali lahayd macal ku eeltiri laga keenay looge hadana sodoshadan u dila maalin kasto xaba ugtira hata mishi raagacayle ina guurtada ciidanka ninkii watay oo eeltiri asigana ayadoo la dil rabo asiga askar lahayd كده ما معوزلي إيو يأسكر استعاشي وركي أبدلها برا برشة دي كبدلها كلامان يا وركي سكر اللوجسو دي ورني نوجادين واسكنا عيدك إلتريا وطيا أسكنا إن اللي دل ربع لك أسكنا أسكر لايبو لو عطيني شنو كتورة أسنا أو كويس أو غير رأي مركب شباب هذا دعوة مشروع كوان أسكر تلوجو جدوى مال مشروع كجروى أو أسكر اللوجو كلا جدي إيطاليا شو دي اللوجو دلو هداي مرتنا شباب الدلال اللي رادا هداي مري ويسن معوزلي عيدنا أسكون عالي را وركي سكر اللوجا مركب مشروع عاصا شغله ده حكى جرا هدا عادي كوتا على مركب